arintaa dawladda sidii loo soo celiyo hor aan shirka aan ugu ahayn saas awgeed waan ku heshiinay 900 waxaan isku maqalnay ugu badan officially inaan qaadnay maaragtaa Nadiif Jaamac as a governor taas ayada waan ku heshiinay waana naga dhammaatay insha Allahu ta'ala 10% aan soo hartay oo dambena waxaan ka dhigi doonaa within 14 days 14 bari gudooda magaalada Madogash ayadoo loo wala joogo insha Allahu ta'ala magaalada Madogash insha Allahu ta'ala saas awgeed waxaan leenahay hambalyo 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 leena guulucan.